waxyaabaha qaar ku dilaanta keenan dhiglaanta kamida dhiglaanta waxa ka timaada cuntadii oo ku yartaa feeradii ee 20 daqiiqo maalin tirsax waxa si caafimaad badan jirkiisa waxa u soo shaa inuu nasiina ka qaato intii horgalin kor waxa uu qabanaa ee dhalinyarada rag iyo dumar ba haba u badnaadaan gabdhaha marka loo xeybiyo saddex meelo ee meel ayaa habeenkii seexda halka laba meel oo kalena ay soo jeedaan maxay tahay sababta keeni karta dhalinyarada soo jeedkaas faraha badan leh hortood waayadan dambe aad u soo badatay hurdo la'aanta hurdo la'aanta rag iyo dumar way saameysaa oo aad u soo badatay waxyaabo badana keeni karo waxaa qayb ka cuntada oo qofka cuntadiisa isku dheelitirnaan difaacisa jirkiisii iyo maxaan ku dhahay habshaqayntiisii iyo hormoniskiisii iyo waxaasna qalqal la galay waxyaabaha qaar hurdo la'aanta keenan dhiig la'aanta kamida dhiig la'aanta waxay ka timaadaa cuntadii oo ku yartaa feeradii marka qofka hadduu cuntadiisa mar walba u saxan tahay wuxuu ka badbaadayaa dhiig la'aan oo uu keeni lahaad hurdo la'aanta taas waa qayb ay kamid tahay cuntada oo qayb kamid ay tahay waxaa kaloo jirto habab oo la isticmaalo oo keeni kara in hurdo la'aan dhacdo qofka haddii misaalan sariirtiisa ama meeshuu seexo lahay uu sheeko ku fadhiisto ama taleefan uu ku isticmaalo ama laptop uu ku dhex furto maskaxdiisii waxay la qabsanaya meesha inay tahay goob shaqo inay tahay goob madadaalo ma la qabsanaysa inay tahay meeshii nasiinado ama meeshii hurdada marka waxaa wanaagsan dadka inay kala saaraan meesha ay ku sheekaysanayaan oo ama taleefan ku isticmaalaan ama wax ku akhrisanayaan iyo meesha ay seexanayaan si maskaxdu automatically marka sariirta isa tago ee u dareento meeshii nasiinada inay tahay maskaxaysan ee qayb ka qaadato farrinta ah inay aqbasho inay goobtii nasiinada tahay hurdada ay imaato waxyaabo badanaa marka keeni karo stress aa keeni karo laakiin caafimaad qaybta oo cuntadan qayb ka tahay oo qofka hadaas cuntadiisa isku dheelitirnaan biyo cabidiisa isku dheelitirnaan waxaas dhan way keeni karaan qofka caafimaadka qaba imise ayaa laga doonayaa inuu seexdo marka la isku soo koobo habeen iyo maalinba qofka caafimaadka qabo waxaa laga rabaa ilaa 6 saac ilaa 8 saacadood inuu seexdo 6 saac ilaa 8 saac inuu seexdana waxay siinaysaa maskaxdiisa awood ah inay ku nasato xusuusteedii iyo connection-keedii waxaas dhan aad wanaagsanaadaan marka talada dhaqaatiirta bixiyaan ama khubrada caafimaadka waxay tahay qofku inuu isku dayo 6 saac ugu yaraan ilaa 8 saacadood inuu seexdo hameen walba maalintiina uu 20 daqiiqo oo nasiino yar ah u galo 20 daqiiqo oo maalintii ah waxay aad caafimaad qofka uga bedeshaa dadka qaar waxay u maleeyaan in wax iska qofka hoolaanay tahay laakiin waxaa wanaagsan 20 daqiiqo maalintii seexdo waxay siisaa caafimaad badan jirkiisa waxay u sooshaa inuu nasiino ka qaato intii horgelin kahor waxa uu qabanayo dhaqaatiirta ama khubarada caafimaadkana way ku taliyaan in 20 daqiiqo laga seexdo maalintii weliba xilliyada duhurradii ay tahay waxaa jira dad ilowsho badan oo aanan wax badan xasuusan karin maalan waxyaabo badan ayay ilaabaan dadkaasi ma la isdhihi karaa hurdo la'aanta jirta awgeed ayaa ka qayb qaadatay inay wax badan ilaabaan hurdo la'aanta ayaa waxay keentaa ilowshaha koos hurdo la'aanta waxay keenaysaa in maskaxdii nasiino nasaweyso hurdo la'aanta waxay keenaysaa maskaxdii inuu shaqadeeda qalqal galo taasna waxay keenaysaa qofkiina xusuustiisii iyo ay saameyso sidoo kale haddii nafaqada jirkiisa u baahnaa wax walba jirka kamid waxay ku shaqeeyaan waxay ku shaqeeyaan waxaasna waxaa laga dhexeelaa cuntada waa marka haddii cuntada lagu leeyahay vitamins isticmaal oo macdanta isticmaal oo proteinka isticmaal micnaheedu ma ahan in la faakeysi ay tahay laakiin waxay tahay waa wax adi dantaada dama oo qofku cunto isku dheelitiran uu isticmaalo waa mar walba caafimaad qabo oo jid asaga xataa tuu tijaabi haduu yihaahdo hal bila isticmaala bal cuntadana sheega caafimaad kale inaa isticmaalo wax badan qofka isbedel dareema difaaciisaa ziyaadayo dhiiggiisaa ziyaada qulqulka dhiiggiisaa fiicnaanaa xubnihiisa dhiig fiican ay helayaan maskaxiisa dhiig fiican ay helaysaa xusuustiisaa wanaagsanaanayso marka wax badan qayb ka qaadanaysaa marka cuntada caafimaad leh qof walba dan ay ugu jirta inuu fahmo jadwalna ka dhigto hadduusan qofka uusan nolol ka dhigan oo hab dhaqan uusan u yeelanin waa ku adkaanaysaa inuu maro laakiin hadduu hab dhaqan ka dhigto way u fududaanaysaa inuu sameeyo wax badan ayay dan ugu jirta caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisa badan ujeedu wuxuu ka maarmayaa in xanuuno badan ay u yimaadeen kadibna uu xanuuno badan istaal u aado shaqsi weliba oo caadiya maxaa laga doonayaa inuu maalinkii sameeyo oo jadwal ahaan uu samaysto si uu noloshiisa ugu taxo maalintii waxaa horta aada wanaagsan in uu biyo badan u cabo cuntooyinka brotiinkana uu wax unka isticmaalo haddii noqon lahayd ukuntii ama malaayar ama digaag yaroo jiirta
وقف كاستعماله دلقي وحكي استعماله هذه نقلت بورشو أو معبي أما دقر أو كرصدي أما وحابها أو بريسكي باستدي هدوس سكر قبين سكر قبين نوعي لو قلي هاجرت هدوس سكر قبين كواسن أو قيب كاستعماله قدرتي كوستدي أما بركولي أما أنسلاتدي وحكي استعماله فروت كي نوح كاستعماله أما أحبه جح كاستعماله أما بتراب كي واستعماله أما جح يربى باي واستعماله بي بدن وعبه سناب كير كه دورة دي أوقاته أكسس أو سمعي وقف كي معلنت أو جيران صدنا دقيق وصعد سمعي أما واحد أولك مصعد كاس أو سمعي أنت صحيح كعاون سعي نوقف كي ونقطة فعل ما تقب لك وقف ميزان كس أولس كل يسترنا وعي ما أنقف أو أما صغ حنون قبي أما قف ميزان زائد قب مالك نقف كل نور مالك oo rabo inuu caafimaadkiisa sidaas ku sii haayo isii ka wanaagsan ka sii yeelo maxay tahay talada guud ee halkan u marinaysa dadka Soomaaliyeed taas oo qof waliba shakhsi ah looga baahan yahay maalinkii inuu sameeyo iyo xilliga habeenkiiba talada guud ahaan aan u diray waxa waaye cunto caafimaad leh ma ahan wax oo meel kale ka soo guurineyna ma ahan laakiin wax waxa waaye dhaqankii hore oo dadkeen hore isticmaali jireen oo ah dalagii dhulka soo baxay oo نوعيد كلا دونا الدلق أو بيره هنا كسب بحاي نقف كحمك استعماله محمك هذا حوله هنا واستعماله وبروتين وغيره أما فيرد وغيره خضارتين واستعماله سيد معدنتي وحياة بيه كلا توفيتي مثل جيرك وبهنا وغيره بيه بدن وعبه مر البن وصعب سميه إن هدي حنونا وسكندرية ما أما وميزان كسب بدني هنا إنه دكتور كيس وتجو تلوي مدرسته أما هدي ومحمك هذا فميل كيسية قبين محمد كورا هذا إن حنونا ذا هذا أن صوش يعني عيل كخدشة إن أصلا حتى أصلا عيل السجنة لكن بارتان السمايو عيل كان أنت قف كعادي كه كف الجنال هاي كبد كف الجنال ما دام مثلا فميل كيسية قبين إن عرفت أنا سيدا هذا هدد صوش يعني ميزانك واحد بدن أقول بعتيا إن المها يركع وحلقة يريهين لقى إلى عليه إنه ميزانك ميزانك بدن فولو تاسو سامين كل هان كرتو مسكحين جسمين iyo wili bakuri ma shada la fahdo ilma waxa la dhaha markoo yar yihiin miisaankooda badan yahay waxay aw badan u imaadaan dhotid waxay u nugul yihiin xataa inoo dhotid dhaqsi ku jaban gabdha haday yihiin oo kale waxay u nugul yihiin markay gabdha eedo yar miisaankooda aad badna waxay u nugul shahay xanuun yar ee BTO ama bro oo kuma ka soo baxdo taas oo gabadha ka saameyn karto dhalmadeedii ka saameyn karto caadada qalqal oo keenin karto waxay aw badan marka waxaan ku boorinayaa in mar walba cunto caafimaad leh la isticmaalo cuntooyinka sokorta badan iyo kuwa saliidda badan aad la iskaga xadido kuwaasna waa kuwa aad ugu soo batay hadda magaalada oo junk food kala dhaha ama cuntooyinka magaalada fast foodka oo maqaayadaha laga helayo mar walba la door bido cunto caadi ah biyana lagu karsado saliidaha hadda la isticmaalana saliidaha dhirta ka imaado oo noqon lahaayeen saliid saytuunka saliidda gabbaldayaha saliid sunflowerka iyo flaxseed iyo chia seed waxyaabahaas la isticmaalo مرة ربنا بيها عاد أنكو دادال هذا ما سنتين